ciidamada qaybta ka howlgalka amison ee ilaalada ka garoonka diyaaradaha aadan cadda airport ayaa maanta isortaa ku sameeyay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda afrika axmed axmed oo muqdisho soo gaaray waxaana wararku ay sheegayaan in markii dambe ay ogolaadeen in garoonka isaga iyo golaha wasiiradu ay isii galaan gudaha kadib markii madaxweyne farmaajo uu qadka taleefoonka kula hadlay saraakiisha ciidamada amison ee ku sugan muqdisho sida la sheegay maxamed ibraahim jimcaale amoore ayaa warbixintaasi inoo soo koobaya abaara subaxnimadii saaka ayaa magaalada caasimada soomaaliya ee muqdisho waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha xiriirka kubadda cagta afrika ee caf axmed axmed kaa oo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha aadan cadde waxaa garoonka diyaaradaha aadan cadde ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada khadiija maxamed diiriye wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka soomaaliya ayaa soo dhoweynta ka qayb qaatay sidoo kale waxaa garoonka ku soo dhoweeyey xiriirka kubadda cagta soomaaliya somali federation football waxaana arrinta ugu weyn ee muqdisho uu yimid madaxweynaha xiriirka kubadda cagta afrika ee caf axmed axmed ay tahay inuu dowladda federaalka soomaaliya kala hadlo arrimaha garoonka stadium muqdisho oo ah garoonka ugu weyn soomaaliya isla markaana la doonayo in dib loo dayactiro axmed axmed ayaa markii muqdisho uu soo gaaray kulan ula qaatay mas-uuliyiinta waxaa loo gelbiyey halka uu ku yaallo garoonka stadium muqdisho ee ku yaalla magaalada caasimada soomaaliya ee muqdisho halka oo hoy u ah ciidamada amisom ee nabad ilaalinta u jooga soomaaliya markii garoonka ay gaareen ayaa is-hortaag waxaa ku sameeyey wafdiga madaxweynaha xiriirka kubadda cagta afrika iyo wasiirada ciidamada amisom oo diiday in gudaha ay u galaan halkaasi waxaana halkaasi la socday madaxweynaha xiriirka kubadda cagta afrika wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka wasiirka amniga wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada dowladda federaalka soomaaliya oo loo diiday in albaabka ay ka galaan waxaa nala socda wasiiraddii sharafeen noo tahay innaga wasiiradda la socon inaad imaan if you play only football she's going to help us okay haddaa kubadda caayaartiin wasiiraddana waad caawinaysaa with the president of the federation aniga guddoomiyahan waad caawinaya I'm bringing some balls typically for you 30 balls I'm going to give the president for you xoogaa kubadda idin keenay waxaan idin keenay inaad ku cayaartiin and we can play like that okay ma cayaaraysaan ma la soo badinaa banooniyaasha hore ayay ahayd markii amisom sidoo kale ay u diideen in garoonka diyaaradaha ay gasho wasiirka gargaarka iyo abaaraha maryan qaasim oo ku sii socotay garoonka diyaaradahasi halkaasi safar ay ugu amabaxdo ciidamada amisom ee ku sugan magaalada muqdisho ayaa falal gabood ah wax ay ku wadaan iyo xoog shacabka soomaaliyeed islamarka meelaha ugu muhiimsan iyagu ay degan yihiin ay u diidaan muwaadiniinta soomaaliyeed in ay galaan laakiin ugu dambeyn madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa khadka telefoonka kula xiriiray saraakiisha ugu sarreysa ciidamada amisom ee ku sugan muqdisho in loo fasaxo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta afrika ee caf axmed axmed inuu gudaha u galo garoonka si uu u soo indhindheeyo xaaladda garoonka walow la rajaynayo in ciidamada amisom halkaasi ee degan laga saaro iyaguna ay diidan yihiin maxamed ibraahim jimcaale amoore africa cable tv jawaar